ده هو ديال الكسول هو ده على السيد ميديا فضلنا هذه نقع سبتا سبسكراب شارك بين الكفرات ده وركي وقدم به صبح ونحسن سياسي أنا إسلام مركزين السفير صو أهايا لو أديك سدي إن لعك حبكا لسي إسلام مركزين لو أديك سدي عد كستو أو كسوهر جيدة دولة فدرة كصوماليا إنو أفلقا دي إسلام مركزين وريال بدل لعك سياسي هالكاسي لوغ بمبونيو نين كان أو كسو جيدو قبل كجدو أيا إمن كوحا وسميا جبلان وعادة كدك إسلام مركزين دقن قاين سائن هوتيل كوكو قالسا مقالة نيروبي إسلام مركزين اللي حدن كون أو دولار كمريكن كان لغو سيي إنو هالكاسي دعاية دكسوفيديو een si kastaba ha ahaatee ninkan ayaa lagu magacaabay safiirkii hore ee Soomaaliya ee dalka Senegal ninka lagu magacaabo ka soo jeedo beesha dir reer Faqi Muhammad Reer Abikar ayaa lagu warbixinta lagu qoray lagu magacaabo Muhammad Hussein Ouli oo ambassador Ouliya aanu ku noqday aflagaadada baraha bulshada oo u mariyay jiray dawladdi hore ee madaxweyne Hassan Sheikh Mahmoud iyo Sheikh Sharif ayaa noqday shakhsiga loo isticmaalay ragii ka hadlay manbeere barnaamijkaasi oo ay dawladda xamar ku bixisay qarashaad dhan lixdan kun oo dollarka Mareykanka ah si propaganda loogu faafiyo Jubaland laguna daboolo duulaanka ay dawladda federaalka Soomaaliya ku soo qaaday gobolka Gedo si kastaba ha ahaatee ninkani ayaa maalmahan ugu dambeeyay wuxuu wada aflagaadiga ayn isla markaasina wuxuu sidoo kale adeegsaday warbaahinta qaar oo afka u daboolay isla markaasina dacaayada fidiya warbixintani ayaa iminka waxaa soo qoray warbaahin kamid isla markaasina ninkani ayaa xugtiisa dhabta ah la soo bandhigay awliga ayaa ahaa nin horey loogu shakisanaa inuu ula shaqeeyay ururka Al-Shabaab waa sida warbixinta loo dhigay uu safaaradda Imaaraadka ee magaalada Muqdisho ku galay hadda ka hor isagoo indhashareer xigan isuu ekaysiiyey qof dumar ah sida warbixinta ay sheegayso awliga inta badan u dhexeeya Muqdisho iyo Nairobi ayaa waxaa lacag u qaybiyey wariyaal ku sugan magaalada Nairobi iyo rag sheegtay inay Mandera ka soo jeedaan sidaasina oo ku suurageliyey inay baraha bulshada ay kaga soo muuqdaan taasi oo ay markii dambe raalligelin ka bixiyeen sida mas-uuliyiinta Jubaland ee balad xaawo ku sugan cafiska dalbadeen sida warbixinta lagu sheegay Master Ouli Ambassador Ouli wuxuu abuuray WhatsApp group ah oo ku faafiya propaganda Jubaland isagoo si qabiil iyo xamaasad beenaad uu la jilo dawladda xamar uga faa'iideysanayo danihiisa gaarka ayaa warbixinta lagu yiri si kastaba ha ahaatee Maxamed Xuseen Ouli hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya wuxuuna degan yahay hotel qaali ah ee ku yaala faras magaalaha ama xaafadda Nairobi ee aada caan u ah isla markaasina dadku aad u yaqaaniin ninkani ayaa u dhexeeya magaalada Muqdisho iyo Nairobi isla markaasina wax xil ah kama hayo dawladda federaalka Soomaaliya keliya ma haddii aad aragtana afka wuxuu dadka jarayaa qof kasta oo kasoo horjeedo ayuu ku aamusinayaa isla markaasina waa nin aad isleedahay ninkani wasiir miyaa sida u difaacaya dawladda federaalka Soomaaliya taasi ayaa caddaynaysa ummadda Soomaaliyeedna waa og yihiin ayaa lagu yiri warbixinta islamarkaasina Master Ouliyo inuu lacag kharashaad xooggan ay siisa dawladda federaalka Soomaaliya islamarkaasina uu yahay nin afkumaalla ah si kastaba ha ahaatee warbixintani lasoo qoray calansida u gooni ma ahan wixii faahfaahina ee arrintaasi kasoo baxana dib ayaan kasoo daabici doonaa maadaama aad arkaysaanba baraha bulshada islamarkaasina labada Ouliyo oo garbaasha iyo reer Jubaland iyo islamarkaasina daboolaya duulaankii caddaa ee dawladda federaalka Soomaaliya ciidanka u geysay gobolka Gedo taasi oo sakhiir ilaa kabiirba ay wada ogtahay dhinaca kale abaabul kulan albaabada u xiran oo looga hadlay amniga oo ka dhacay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan waxaa kulan ku yeeshay saraakiisha ka tirsan ciidamada AMISOM ee ku sugan degmadaasi iyo mas-uuliyiinta maamulkaasi degmada waxaana halkaasi gudoomiye ka ah gudoomiye degmeed ee Soomaaliya kan ugu da'da yaraa waa wiil aad u dhalinyaro ah kulanka ayaa waxaa looga hadlay adkeynta ammaanka guud sidii ay iswadajir ah ugu wada qayb qaadan lahaayeen ciidamada AMISOM iyo kuwa Hirshabeelle sida uu sheegay gudoomiyaha degmada Maxaas Cabdi Muumin Cilmi saraakiisha ammaanka ee degmada Maxaas ayaa ka wada hadlay adkeynta ammaanka guud ee maadaama ay soo dhaweyn soo dhowdahay dhismaha gola deegaanka degmada Maxaas ayaa la yiri halkaasi ayuu kala hadlay ciidamada ammaanka isla markaasina uu sheegay in si ay wadajir ah ammaanka u sugi doonaan waxayna si wadajir ah u qaateen soo jeedintii ayuu yiri gudoomiyaha oo hadlayay sidoo kale shacabka ku nool degmada Maxaas ee uu mas-uulka ka yahay ayuu ugu baaqay inay ku dadaalaan amniga iyo horumarka si guulo loo gaaro degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka ugu amniga wanaagsan gobolka Hiiraan waxaana gacanta ku haya ciidamada AMISOM gaar ahaan
kuwa Itoobiya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ayaa la yiri. Si kastaba ha ahaatee, degmadaasi ayaa iminka waxaa laga dhisi rabaa golaha deegaanka oo Hirshabeelle maalmahanba la isku haysta, islamarkaasina khilaaf xoogan oo soo dhexgalay. Dhinaca kale, Sheikh Shaakir oo kulamo ka dhan ah nidaamka qoorqoor ka wada degmada Dhuusamareeb, magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasina kulamo waaweyn wada madaxweynaha galmudug garabka Ahlu Sunna Waaljamaaca Sheikh Maxamed Cali Shaakir ayaa caawa xafiiskiisa Dhuusamareeb ku qaabilay ama xalay ku qaabilay qaybaha kala duwan ee dhalinyarada degmada Gurceel isugu jira baxda dhalinyarada iyo baxda cayaaraha. Waxaa sidoo kale kulanka ka qayb galay ganacsato iyo abwaano. War laga soo saaray xafiiska Sheikh Shaakir ayaa kulanka lagu sheegay inuu ahaa hambalyo iyo soo dhaweyntii ku socday madaxweynaha galmudug garabka Ahlu Sunna Sheikh Shaakir oo dhalinyarada la sheegay inay ka sideen bulshada ku nool degmada Gurceel. Dr. Sheikh Shaakir ayaa si diiran ugu gudoomay dhalinyarada hambalyada ee soo dhaweynta, wuxuuna guud ahaan bulshada weynta ee reer Gurceel ugu mahadceliyey soo dhaweyntii uu muujiyeen madaxda cusub ee dowladdiisa. Ayuu yidhi hoggaanka Ahlu Sunna Waaljamaaca ayaa weli waxa ay kasoo horjeedaan doorashooyinkii ka dhacay magaalada Dhuusamareeb, iyaga oo kulamo kala duwan ka wada magaalada Dhuusamareeb, islamarkaasina saraakiisha amraya. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa iminka la leeyahay waa qoorqoor, waxa uu rabaa in halkaasi xal uu ka gaaro. Dhinaca kale, wasiir Goodax oo saxiixay heshiis uu James Iswaan Goobjoog ah, islamarkaasina si weyn ay ugu faantay dowladda federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa xafiiskiisa kula kulmay agaasimaha guud ee hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan waxbarashada dhanka sayniska, gabadha lagu magacaabo Ondarey oo booqasho ku timid magaalada Muqdisho. Kadib kulanka oo looga hadlay arrintaasi, wada shaqaynta Soomaaliya iyo UNESCO ayaa wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre oo qayb ka ahaa shirkii iyo Ondarey waxaa kala saxiixdeen heshiis Soomaaliya iyo UNESCO isaga kaashanayay horumarinta waxbarashada iyadoo la adeegsanayo tignoolajiyada casriga ah, ayaa lagu yiri. Wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa munaasabadda saxiixay, ayaa waraaqihii saxiixay heshiiskana ka sheegay in Soomaaliya ay aaminsan tahay in dhaqanku qayb ka yahay sooyaalka bulshada iyo jiritaanka, isla markaana muhiim u yahay horumarka iyo higsiga mustaqbalka, isagoo intaa raaciyay in Soomaaliya u taagan tahay xoojinta xiriirka iyo wada shaqaynta kala dhexeeya UNESCO iyo Soomaaliya. Ayaa UNESCO xubin ka ahayd laga soo bilaabo 1960-kii. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in ku biirinta Soomaaliya ee ceshadiyada UNESCO ee 1972 iyo 2003-dii waxay horseed u noqon doonaan in la dhowro goobaha taariikhiga ah ee dib loo nooleeyo haddii dhaqameedkii, waxaa la yiri, hiddo dhaqameedkii laguna daro diiwaanka caalamiga ah ee goobaha taariikhda ah ee caalamka, ayaa la yiri. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, isla markaasina aad ugu faraxsan yihiin halkaasina la saxiixay. Si kastaba ha ahaatee, arrintaasi ayaan halkaas kusoo gabagabayneynaa. Fadlan nala joog, taa warbixinadeena xiga.